سلطان سدوم سلطان محمد سعد أحمد الملوك ما شاء الله هذا ما فيني شيء بس نقول له سلطان سلطان محمد سعد أحمد محمد سدوم ورسول الله سعد تيدين ورسول داك إنه محاوش أخزوما shirweyne wada tashi ah oo maanta magaalada muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka siyaasiyinta dhalinyarada iyo haweenka beesha saruur madarka ciisa ayaa lagu dhaleeceeyay shir 4 bishan ka dhacay magaalada muqdisho oo xubno kamid ah beesha ay ku caleemasaareen suldaan cusub shirweynahan ayaa dhaqanka iyo waxgaradka beesha saruur waxa ay ku cadeeyeen in beeshu ay horey u lahayd suldaan soo jireen ah oo ah suldaan maxamed sheekh ahmed mahamud xilligan ay san jireen ad isku dayi karta inay khilaafto saldanadaasi soo jireenka ah sidoo kale shirka ayaa waxa baaq lagu diray dawladda federaalka Soomaaliya iyo beelaha Soomaaliyeed waxaana lagu wargeliyay inuu san jirin suldaan saruur oo cusub balse suldaanka saxda ah ee beesha saruur uu yahay suldaan maxamed oo 30 sano ee la soo dhaafay beesha wakiil uga ahaa hawlaha dhaqanka waxaan waligeen taageersaneen ku daba feelsaneen no hoggaaminayay maxamed شيخ أحمد الله يغاني إسلوين أبهي دلشديسي مركي طبعاتان سنو أنيغا ولغي أسغان مغلايي أركايي أدو وح أنيغا قدال كييمد ما غان وصرور حقي سقبصاري أنا ومال كالي أولغو مغعاوي سلطان كالي ما أنين جوغي وحانا سودو ويهينا باش السرور او هول كان كسو غيب كشي او محمد الشيخ هدي الى هاي كورون يهي وحي او كسوه القمنا هاي او لغو قبصدي ساقتمت نكي كو قبصدنا هدي الى هاي كورون او سرور كبان ابورتي السوغا يغان انك وحن اغنصن هاي محمد الشيخ احمد شركي كدعي او فريقنا نغو قصيه انك ورسيبان الوضور تليه bishan afarteedi waxa hadalkaygu daaray yahay daba taagan yahay hadalla meelaha ka baxay dad ka been sheegay dhaqanka iyo hadalka dhaqanka beesha saruur madarka ciis ka been sheegay ayuu ku wajahan yahay ma aha saruur dad dadku isaga istoorta isagaana waxay soo ah laakiin dad dad kala doorta waligeey maana dhaqan uu doorto maana maqal dad walba isaga istoorta waana noo dooraa maxamed sheekh baa noo dooranraa oo noo joogay maxamed sheekh axmed waxa leenahay dadkaas beesha saruur waxa dulmi baa laga galay beesha saruur madka cisna halkan ay fadhidaa war saruur ma tahay soomaatiidin war suldaakiin maxamed sheekh sooma idukuna noolaada waxaan leenahay walaalayaal walaalaha saruur ee meesha خلاص دم كوسو على واحد لنا جد كفي عنا توصل كوسو النقطة شر كانوا وحد دبست على شرك الشاق شر معها شرك الشاق واهي بين أبوه لغو السمية بين أبوه لغو السمية وحكنا على هوتيل أفريق سيد الله شاقي بيش أفر تيلي سيد الله شاقي وأدلمي وأدلمي عد واهي شعل وجيس raali gelin wa ina ka bixisa warkii saruur aw geysatay wa kaaga fadhina saruur wa kaaga fadhiya halkan saruur aw fadhiya hal qof ama haber gidir ama ka sareysa kuma jiro saruur way waxa fadhiya adiguna saruur waxaad ku afla gaadeysay oo ku jaayfaysay oo ugu gaftay meel dad Soomaaliyeed la isugu keeray oo nin lacag haysta oo lacagtiisa inta ku fangareeyay oo dad soo dhoobay aad iyo aad baan uga xumahay aad iyo aad baan uga xumahay shii cali wajiisna intaas kama maleeyneynin qof kalaba yeelkadeed dhibaatada waxa ku u geysanayna waa fardaha uu kala saaran yahay weyn nin culuma oo siyaasiya oo hadana dhaqankii hadda ku darsaday waa ku ogaa inuu dowladaha aad u taageersan yahay asoo culuma oo siyaasadda aad u falanqeeyay laakiin kuma ogeyn inuu dhaqanka dhex galo hadduu bilaabay hadana dhaqankii aad baan uga xumahay runtii ninkii wax raba oo saruur wax ka raba albaabkaas ka soo gal daaqadaha dadka ka soo galaya oo waxyaabaha aan dhaqanka dadka waxyaabaha dhaqanka oo la soo minguuriyo loo keenaya aan iska qabanno ha aan iska qabanno xaasideen
dad balaayo jiran aanan dhex fadhiya abti in sharaf iyo karaam aan ku haya in marna suldaankayga tahay marna abtigaya tahay in marna meel kale ma jirno soo hadba ka meel kale ma jiro in qoliha maalmahan facebookyada isku haysta oo xin suldaanka keensatana waxaan leeyahay sarur kala ma baxo kala ma go'o waa gacan iyo midig bidix iyo midig waaye walaalayaal oo yaan iskala qaadin hal meel aan ka soo wada jeesano waxaa muhiim ah inaad tahay suldaan lagu qanacsan yahay oo reerkiisu duubteen saruurna waxa waaye asagaa suldaankiisa doorta duubtana qabiilada dhanna waxa waaye dhaqankaasaa ka jira soomaali annaga marka qabiilo kale suldaan nooma doori karaan noomana duubi karaan suldaanna waa lahayn haddana waan leenahay suldaankeennu waa maxamed sheekh isla weyn suldaanka saruur nin hadda la baranaayo ma ahan waa nin intaasoo dowladood ka soo qayb qaatay dowlado badan oo soomaaliya ka hirgalayna wax ka soo dhisay marka waxaan leeyahay yaan ummadda soomaaliyeedna aan dadka aan aada u kala aqoon aan been loo sheegin intii taqaanaa way taqaanaa suldaanka guud ee saruur ku midaysan yahay oo 135 oday ay ka mid ah oo la yaqaano suldaan maxamed sheekh axmed waaye suldaan kale meel uu ka geli karana ma lahan ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurjeed ku saabsan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu daarnaa kulanka shiray isugu yimaadeen dhaqanka culimaada diinka aqoonyahanka ganacsatada dhalinyarada beesha saruur markacis saruur madarkacis maanta oo ay taariikhdu tahay 6 Agoosto 2024 waxaa ka soo baxay 1 shirka waxaa loogu tacsiyey dhammaan dadka soomaaliyeed ee ehelkooda ku geeriyooday mashaqadii jimcihii ka dhacday xeebta liido ee magaalada muqdisho iyagoo dhaawacana ilaahay uga baryay bogsiimo degdeg ah 2 shirka waxaa lagu caddeeyey laguna dhaleeciyey in shirka dhacay hotel afriik 4 Agoosto 2024 kaasi oo lagu sheegay in suldaan saruur lagu caleema saaray ayna abaabuleen furitaankiisana ay lahaayeen iyo soo xiristiisaba dad beelo kale ah in uu ahaa shirkaasi shir wax kama jiraan ah sidaas darteed shirkaasi wixii ka soo baxay beesha si wada jir ah ayay u dhaleecaysay islamarkaasna waxa ay caddaynayaan in waxa ka soo baxay aanay shaqul ku lahayn 3 shirka waxaa lagu caddeeyey in suldaanka saruur madarkacis ee guud uu yahay suldaan maxamed sheekh axmed maxamuud kaasi oo ka mid ah 135 salaadiin soomaaliyeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan dowladda federaalka ah ee soomaaliya laga soo bilaabo 2012 ilaa maanta 4 shirka waxaa lagu caddeeyey in isku dirka iyo foodada ay ka dhex wadaan dhaqanka saruur madarkacis dad siyaasiyiin ah iyo dad kale oo siyaasiyiin kale oo beelo kale ka yimid 5 shirku waxa uu u baaqayaa qaybaha kala duwan ee beelweynta saruur madarkacis in ay ka digtoonaadaan xasaradaha dhaqankooda ay ku wadaan dadka kor ku xusan 6 shirka waxa uu dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowladda galmudug ku wargelinayaa inuusan jirin suldaan saruur oo cusub ayna ka digtoonaadaan salaadiinta gacan ku rimiska ah ee aan matalin cidna wabillaahi towfiiq zikriya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah